أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر وهذا ورك صباح نمي على سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتها سبسكرايب سار قم بيلك فرودة ورك قدن بي وصباح نمي سنين أخذ بها حساسية أي نصص عدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية عبد الرحمن عبد الشكور ورسامة وأفكا فورتي وحا ويروحي أن كديد ني فرماجو كي يلي مينا روبلي قو أن عروس أو وقاتي مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسامة سياسي مايلك أدق مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ياك هذا ليقاب كأي حكومة أوكلا صارتي جدية دي عبشة لقى قبي دور شدة إسقو شيء إني ولي كبوحان حبنا كمدة هي نرعة كنيسة شر جرايد أو قبتي أيوكو شيء إني ليا بين مركي أي مقلين إن لك لشان دي جدية أو لقى صاري حبنه لا إسقو خلاف سنا بلس أي سجين إن لقى دودة أو وحلا إسقو ويديو أين حكومة تحجلسو دتك عبشة كقبا أي أيسن حكومة دي يدو مجا عودي أي حدنا يدي كليجيت كلاشان ديسو وحا وير وخي شالي لغا ديده فرماجو سورا غلما اهن ان مانتا لغا ييلو حكومه امر رئيس الوزراء حيل غارسينتا محمد حسين روبلي وا ان وح وليبا سده فرنان اهي اي او دعان قابكا لو مريو لا اسلا اوغ يحي ولي مدحوينها حيلكي سي دمادي ان اي هيديهي سي نبد سوغيدا كاتاليسو دوروشدا وا نصيب در اد وين ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه وحو عديي ان اي غوديهدا ولي كو جيران حبنيهي نيسا اي درعدكا اها اسلا ماركاسنا ايسن رالي كنقون كارين دوروشدا اي نيسا وداتو madaxweynihii xilka ka dhamaaday loo maamulay isagoo raisul wasaaraha ugu baaqay inuu ku soo baxo kalsoonidii la siiyay isla markaasina wili ay ku jiraan nimankii dharcadka ahaa ee u shaqeynaya farmaajo ee nisa liiskii xubnaha gudiga ee ay gudbiyeen ayuu sheegay inay xukuumadu shaacisay isagoo ahaa mid sir ah kadibna ay hadda qarisay xubnaha laga saaray liiskii la gudbiyay iyadoo aan la ogeyn habka loo maray ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ku doodaya wixii laga diiday ee farmaajo inaan laga yeeli karin roble wulina waxa ka buuxa ciidamada nisa gudiga uu shaaciyay roble dhinaca kale xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee wadani iyo uciid ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen isbaheysi cusub kadib ku dhawaaqistii natiijadii u dambeysay ee doorashooyinka Soomaaliland labadan xisbi ayaa isbaheysigan cusub u magacaabay hoggaan isku dhaaf ah oo ka tirsan wadani iyo uciid waxayna ka shaqeynayaan sidii labada xisbi ay u hanan lahaayeen hanaanka hoggaanka wakiilada iyo deegaanada gudiga hoggaaminaya isbaheysigaani cusub ayaa waxaa tiradoodu ay dhantahay 10 xubnood kuwaasi oo min 5 xubnood ay soo magacaabeen hoggaanka xisbiga wadani iyo uciid sida ay ogaatay warbaahinta hoggaanka labada xisbi ayaa isku raacay in hoggaanka u sareeya ee golaha wakiilada iyo midka degmada Hargeysa laga faramaroojiyay xisbiga xaakimka ah ee kulmiya oo muddooyinkii dambe hoggaanka u hayay xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa hoggaaminayay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanada ee dhawaan ka qabsoontay waxayna ka dhigan tahay inuu isbaheysi cusub la sameystay xisbiga uciid inuu aqlabiyadda ugu badan ka helayo hoggaanka golaha xisbiga uciid ayaa asaguna xubno ku leh golaha wakiilada iyo deegaanka waana midda keentay in xisbiyadu sameystaan isbaheysi cusub oo la isku gaashaanbuuraysanayo si ay u hantaan guddoonka iyo guddoonku xigeenka golaha wakiilada iyo hoggaanka degmada Hargeysa waxaa xusid mudan in doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa ay codad tiro badan ku hoggaaminayeen xinta ka tartamayay xisbiga wadani dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo todobaadkiiba mar lagu qabto magaalada Johar shirka golaha wasiirada ayaa warbixin looga dhigaystay wasaaradda beeraha caafimaadka biyaha haweenka ganacsiga gargaarka iyo qorsheynta iyo waxbarashada inta badan shirka golaha wasiirada ee qabsoomay waxaa looga hadlay saameynta fatahaadaha ay ku yeesheen deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay barakiciyeen fatahaadaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faray golaha wasiirada inay laba jibaaraan howlaha gurmadka ah ee la gaarsiinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay wabiga Shabeelle fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah raisul wasaare Roble oo xilalkii ka qaaday agaasimiyaal kuwa cusubna u magacaabay xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen xalay xilkii laga qaaday iyadoo loo magacaabay agaasimo cusub Cabdullaahi Maxamed Xayir oo hore u soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa la sheegay in xali loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxaa hore u sheegnay in cadaadis dhanka madaxtooyada ahay uu jiro gaar ahaan xafiiska madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ugu imaanaya wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube kaas oo ah in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimo waaxidyada wasaaradda
farmaajo ayaa meel kasta ku rafanaya isla markaana waxa uu doonayaa in gabi ahaanba amaradiisa ka socdaan meel kasta xafiiska madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa aad u dibsaday hanaanka tafaftir ee qaadatay warbaahinta qaranka oo tan iyo markii mas'uuliyadda amaanka iyo doorashada uu wareejiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si siman u dabinayay wararka mucaaradka iyo muxaafidka taas oo farmaajo dib weyn u arka maadaama telefishinka qaranka laga sii daayo hadallada mucaaradka nidaamka dhexdhexaadka ahi ayaa la sheegay in xafiiska farmaajo uu arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada maadaama doorashada soo socoto kaalin muhiim ahi ay ka ciyaari doonto warbaahinta qaranka xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta uu intaasi ka ballaaran yahay waxaana socda qorshe agaasimaha cusub oo xilalka uga qaadi doono agaasimo waaxidyada tv-yada raadiyaha iyo wakaaladda wararka ee soona arrintani ayaa waayahan aad isha loogu wada hayay maadaama isbeddel badan oo dhanka tafaftirka ahi laga dareemayo warbaahinta qaranka oo si siman u qaadanaysay wararka musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu xilal badan ka qaado dadka u shaqeeya telefishinka qaranka raadiyaha iyo warbaahinta soona islamarkaasina keliyaha lagu xayaysiiyo farmaajo si uu doorashada ugu soo baxo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa wareegta uu soo saaray ku magacaabay agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay mudane saciid cabdulaahi calasow halka uu warfaafinta u magacaabay mudane maxamed xayir ducaale sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha wareegta uu soo saaray rooble ayaa xayir loogu magacaabay xilka isagoona lagu beddelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta naasir xuseen saan hore u sheegnay kadib markii uu tixgeliyay soo jeedinta wasiirka wasaaradda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta u magacaabay mudane saciid cabdulaahi calasow ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda sidoo kale wareegta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ugu magacaabay mudane maxamed xayir ducaale xayir ayaa horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa xalay loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta kadib cadaadis ka yimid dhanka madaxtooyada gaar ahaan xafiiska madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale barkhad jaamac xirsi batuun oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada somalilan ee ka sharaxa gobolka maroodi jeex ayaa ka soo muuqday liiska xubnaha u horreeyey ee ku soo baxay natiijada hordhaca ah isagoona noqday xubinta koowaad ee ka soo baxday xisbiga wadani isla markaasina waxa uu noqonayaa xildhibaankii ugu codka badnaa abid ee somalilan loo codeeyo guddiga doorashooyinka somalilan oo goor dambe oo xalay ahayd ku dhawaaqday natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka iyo wakiilada somalilan ayaa sheegay in barkhad batuun uu ku soo baxay codad dhan 20,231 cod barkhad ayaa noqonaya xildhibaankii ugu codadka badnaa golaha wakiilada somalilan maadaama uu ku soo baxay tiro 3 jibaar ka badan xildhibaanada ay ka soo wada muuqdeen liiska musharaxiinta ku guulaystay golaha wakiilada somalilan barkhad oo ka soo jeedo beelaha laga tirada badan yahay ee somalilan ayaa tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashada si weyn u hantay quluubta shacabka gudaha iyo dibadda middaasi oo keentay in uu helo codad 20,000 ka badan isla markaasina xildhibaanadii la tartamayey madaxa ayay gacnaha saarteen natiijada doorashada golaha wakiilada ee gobolka maroodi jeex ee la shaaciyey ayaa waxa uu xisbiga wadani ka helay 7 xubnood waxa uu xisbiga kulmiye helay 8 xubnood halka uu u cid ka helay 5 xubnood natiijada la shaaciyey ayaa ahayd mid si weyn loo wada sugayay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka